بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعندا وديال كنسو دوادا وركي وقدم بيه سوماليا يعالمك وضبضا وركا ناشنال تيفيات كدا واندون تانا وحاكم دا هاليسو وينو كجرتا مقالة مقدشو إيا الشباب ولقد البداي إن أي سوغان أمنيق عاسمة دا دالين يرعي الويرا أهو لباتبا أنكوها يشعبك مقالة مقدشو أيان وربحين إذن كقدياريني gudoomiyaha gudiga doorashooyinka federaalka oo gaaray magaalada Kismaayo oo nasi gudbayo magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo dhawaan la filayo inay ka dhacdo doorashada 16ka kursi wararkana kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo faafayna ka soo baxaya iyo gudiga doorashada gudoonka golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay Villa Hargeysa waxayna iska dhex doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan faafahin doonaa وأحد تاريخ ذا يكون بيجنت هاي تضبي تبانك أبريل لابد يكون لبي لبعتنك وديار جروف ففاين تورر كاسي مركلة كولنتي وعن ونعكسن أن كوبيلاب ووركنا شعب كونول أنت بدن دجموين كجبل كبنادر أي وجهة دبعته أيضاً أدل قادن كرين أو جا إيمان يسعي الويرو برعت dil dhac iyo kufsi ka wada xaafadaha caasimada habeen kasta afurka kadib dharkeenley iyo wada jir waa degmooyinka ugu daran ee ay ka jirto dhibaatadan xaafadaha qaar ee degmooyinkaasi ayaa si weyn looga qaxay kadib markii ay ka abuurmeen burcadan kuwaasi oo u daadanaya guriyaha gabal dhac kadib wasiirkii hore ee arimaha gudaha xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba oo arintan ciyaal weerarada si kulul uga hadlay ayaa shaaciyay inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimada oo qoysaska ku nool ay u dacwoodeen kooxda Al-Shabaab si loo sugo amniga xaafadahooda. Wuxuu xusay in xaafada dhan oo ka tirsan Dharkeenley ciyaal weerar looga qaxay iska dhaaf Al-Shabaab iyo ciidan dawladeed oo taleefano furtay. Waxaa dadka laga cililayahay ciyaal weerar kaliya, ayuu yiri xildhibaan Odoba oo si weyn u dhaliilay nidaamka madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho hadda ma ka warhaysan xaafado in ciyaal weerar loo qaxo? iska dhaaf shabaab iyo iska dhaaf ciidan dawladda iyo boobeelada furtay iyo waxaas ciyaal weerar bis in laga cililay inflaat amniga la yiraahdo faraka bax amni u maraa marka iska dhaaf marka shabaab iyo issueskooda warkooda ka waxa la isheegay xafada Dharkeenley in la dalbay oo hadda shabaab lala xiriiro leeyahay ciyaalkan si aan u kiyaa habeen dhahaa saddex qof inay dileen waa maqash guriyaha inay gabdhaha ku kufsadaan oo guriyaha laga qaxay oo si la yeelay la qoolay small issue way u fiirso macnaheeda marka intan tagayna waa amniga caasimada muqdisho ayaa gaaray heerkii ugu sareeyay hay'adaha amaanka dawladda ayaana ku guul dareystay inay u babac dhigaan dhalinyaro si joogto ah fowdo uga sameeya gudaha caasimada isbitaalada magaalada muqdisho waxaa buux dhaafiyay dhalinyaro haween caruur iyo dad da'ah oo ay waxyeelo u geysteen ciyaal weerarada waxaa sidoo kale jira dad u geeriyooday dhaawacyo culus oo ay u geysteen ciyaalkan dawladdu wax ka qaban waysay dadka deegan xaafadaha qaar ee degmada Wadajir ayaa bilaabay inay isxilqaamaan iskana ciliyaan dhalinyarada ciyaal weerarada ah waa joogt dhibaatooyinkii geystay dad badan aad dakhran kuyo badan aad duusan xaafadan culayska haasta wax yar ma dad badan aad dakhran waxay qaataan moobeelada waxay dhacaan bajaajyada waxay dilaan hadii ilaahay noo dadka hadii ilaahay mirista inta dilan haddii xaafadan hadda la idiima keenin karo waa cawe inta dilan haddii gudaha u gashaan way yaabaysan oo daqaraysan oo rafaadsan guryaha duusan haddaad aragtay waxaa ka mid a gurgaan kaasaa ka mid a waa eber wax rajaa ma laha degmooyinka ay ciyaal weerarada ka jiraan waxaa ka mid ah kaaraan yaaqshiid Dharkeenley Wadajir iyo Hilwa waxaase ay ku badan yihiin oo ugu daran degmooyinka kaaraan Dharkeenley iyo Wadajir dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa horay ula dhibaatoonayay kooxo mootooyin dheereeya wata oo shacabka ka dhaca taleefanada hayeeshee kooxahan abaabulan ayaa uga sii daray xaaladda hubanti la'aanta amni ah oo shacabka wajahay maamulka gobolka Banaadir maamulada degmooyinka iyo saldhigyada booliiska ayaa ku fashilmay ka shaqeynta badqabka shacabka danta yar ee ay canshuurta xoogga uga qaadaan waxaana keliya ay ka shaqeeyaan danaha dad gaar ah fadlan daawada waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka kadibna aad sii share garayso waxaad halkan ka heli doontaa warar sugan oo xaqiiqo ah markana gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Yuusuf iyo wafdu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose halkaasii oo lagu soo dhaweeyay
Muuse Geelle ayaa Kismaayo kula kulmi doono gudiga seat ee Jubaland isaga oo kala hadli doono dhameystirka doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha Fiid oo loo galbiyay madaxtooyada Jubaland ayaa kulan la yeelan doona hoggaamiyaha maamulkaasi oo uu kala hadli doono doorashada 16 kursi ee loo wareejiyay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib markii la xalin waayay arinta Garbahaare. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in Muuse Geelle iyo xubnaha kale ee la socda ay u sii gudbi doonaan dhanka Ceelwaaq si ay u qiimeeyaan goobta ay doorashada ka dhacayso. Fiid ayaa dhawaan soo saartay go'aan culus oo doorashada looga wareejiyay magaalada Garbahaare oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubaland, taas oo lagu saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee laga gaaray doorashada dalka oo marar badan dib u dhacday. Arintan oo uu si weyn u soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa soo afjaraysa khilaaf muddo hortaagnaa dhameystirka doorashooyinka walow ay weli qayladhaan ka soo yeerayso maamulka iyo shacabka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi doonta doorashada kuraastaasi oo ay isku hayaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waayahay weli baahinta wararka National TV ayaan ku guuda jirnaa. Xubnaha guddiga qabanqaabada ee loo xilsaaray doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyagoo iska dhex doortay gudoomiye iyo sidoo kale xoghaye. Gudoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay Xilibaan Cabdirisaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle gaar ahaan Beledweyne. Cabdirisaaq oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa hoggaamin doona doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo dhawaan la qabanayo. Sidoo kale xogeeyaha guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxaa isna loo doortay Xilibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo helay 4 cod. Madasha ay codeynta ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku meelgaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad iyo xogeeyaha joogtada ah ee golaha shacabka. Doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la qabto iyada oo shalay la magacaabay guddiga qabanqaabada oo ka kooban ilaa 10 qof. Si kastaba doorashadan oo si weyn loogu hardami doono ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha ee 4 sano ee soo socota, taasi oo loo geli doono loolan culus. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay daawadayaal. Ugu dambeyn haddaan eegno wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta qarax culus oo qasaare kala duwan geystay uu ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kolonyo ay galbinayeen oo maraya halkaasi. Warar ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay 1 askari, isla markaana uu jiro dhaawac kale oo intaasi ka badan. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo askar la socotay kadib markii uu qaraxa haleelay gaarigii ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo gurmad u sameeyay dadka ay waxyeelada soo gaartay. Kolonyada la qaraxiyay ayaa waxaa sidoo kale la socday siyaasiyiin iyo dad kale oo goobjoog ahaa doorashooyinkii dhawaan ka dhacay caasimada Jowhar. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa sii kordhayay weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya wadada dheer ee isku xirta Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Warar noocee ah ayaa doonaysa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka ka yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Haddii jawaabtaadu haa tahay National TV, ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV. Subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.